calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furuudda wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada khamiis ah qodobka xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xilibaan caan ah oo ku baaqay in axmed madoobe la soo xiray isla markaasina ay soo dhiibaan beesha caalamka maadaama uu xalana ku dhumaalaysanayo xilibaan daahir amiin jeso ayaa ku baaqay in beesha caalamka ay soo dhiibaan axmed madoobe si loo xiro ayuu yiri waraysi ayuu waxa uu siiyey telefishinka soomaali kaybal isla markaasina sheegay in marnaba aan la aqbali karin in beesha caalamka uu sii joogo axmed madoobe ayaa dembiyad dagaal ka galay ayuu yiri gobollada uu maamulo gaar ahaan jubbaland isla markaasina waxa uu sheegay iminka ayuu bannaanka iskeenay maadaama uu ka cabsaday in madaxweyne farmaajo iyo tiimka fila soomaali ay xiraan wariyaha ayaa su'aal weydiiyey oo yiri safarkan kii ka horreeyay ayuu muqdisho yimid maxaa loo xiri waayey markaa waxa uu ku jawaabay markaasi waxaa loo malaynayay in danaha ummadda soomaaliyeed uu ka shaqaynayo hase ahaatee 17-dii Sebtembar wixii ka dambeeyey qarindumis ayuu noqoyay isla markaasina dowladda lugta ayuu ugu dhagan yahay si kastaba ha ahaatee beesha lixaad oo ah beesha caalamka waxaa laga doonayaa dhagarqabahaasi axmed madoobe loo soo gacan geliya dowladda ayuu yiri daahir amiin jeso oo ah taageerada filla soomaaliya isla markaasina u difaaca madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee farmaajo ayaa ilaa iminka wuxuu aaminsan yahay in madaxweyne farmaajo uu sharci ku joogay isla markaasina dadka meelaha ka qaylinaya ee mucaaradka ahi dhammaantood ay yihiin qarandumis jeesow ayaa inta badan lagu xasuustaa in uu hadda ka hor farmaajo kasoo horjeestay markii dambena uu taageeray laakiin hadda kursigiisa ayuu ku ilaalaysanayaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaad ee farmaajo sidoo kale jeesow ayaa kursigiisa waxa uu yaallaa magaalada beledweyne maadaama uu kasoo galay hirshabeelle isla markaasina haddii uu dowladda mucaarada waxa uu ka cabsanayaa cali guudlaawe inuu halkaasi kursigiisa uu hanan waayo qof kalena ku wareejiyo beesha caalamka ha soo dhiibaan axmed madoobe si loo xiro ayuu ku baaqay dhinaca kale xildhibaankii labaad oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya 24 saac gudahooda geeriyooday allaha u naxariistee waxaa dalka turkiga ku geeriyooday xildhibaan filow isaaq ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya marxuumka oo laga soo doortay deegaanada jubbaland ayaa geeridiisa waxaa xaqiijiyey madaxtooyada jubbaland waxaana geeridiisa ka tacsiyeyey madaxweynaha jubbaland axmed madoobe madaxweynaha dowladda jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe waxa uu ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta laheyd ee ku timid allah u naxariistay xildhibaan xaaji filow isaaq ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo ku geeriyooda waddanka turkiga ayaa lagu yiri qoraal kooban oo lagu baahiyay bogga rasmiga ee facebooka madaxtooyada jubbaland qoraalka ayaa intaasi ku sii daray allah u naxariistay xildhibaan xaaji filow isaaq ibraahim waxa uu ka mid ahaa aas-aasayaashii jubbaland isagoo wakhtigiisa iyo naftiisaba u huray dhismaha jubbaland madaxweynuhu wuxuu tacsi u diray dhammaan shacabka jubbaland iyo gaar ahaan qoyskii qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay marxuumka allah u naxariiste xildhibaan filow isaaq ibraahim ayaa noqonaya xildhibaankii labaad ee ka baxa golaha shacabka 48 saac gudahooda waxaana magaalada baydhaba ku geeriyooday xildhibaan maxamed maxamuud boonow xildhibaan boonow ayaa u geeriyooday xanuun hayay maalmihii u dambeeyey sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ahay eheladiisa si kastaba ha ahaatee waxaa shalay maqribkii ku geeriyooday magaalada nairobi madaxweynihii hore ee dalka waxaana ka tacsiyeyey dhammaan madaxda soomaaliyeed oo idil siyaasi kasta ayaa ka tacsiyeyey isla dacsida ayaana ku jirnaahay farmaajo oo saacada kadib ka tacsiyeyey geeridii cali mahdi kuna baaqay guddi aas qaran u sameeya madaxtooyada soomaaliya ayaa shaacisay qoraal iyo muuqaal uu soo duubay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ugu tacsiyeynayay geeridii madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi maxamed waxaa lagu yiri innaa lillahi waynaa ilayhi raajicuun waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa qoyskii qaraabadii iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka marxuum cali mahdi maxamed oo ku geeriyooday dalka kenya waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka iyo dowladda soomaaliyeed allah u naxariisto madaxweyne cali mahdi waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada iyo madaxweyne farmaajo oo wakhtigiisa dhammaaday ayaa asigana soo hadlay tacsidan ayaa timid saacad badan kadib markii geerida cali mahdi ay soo baxday taasoo qabsatay baraha bulshada waxaana bilowday su'aalo la isku weydiinayay waxa uu farmaajo ugu aamusan yahay farmaajo waxa uu yidhi waxaan ku xasuusanaynaa sida ay uga go'need in dib loo soo celiyo dowladnimada soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda ku bixiyey waxaan muddo 3 cisho ahay hoos u dhigaynaa calanka jamhuuriyadda si aan u muujinno murugada geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka iyadoo la magacaabayo guddiyo ka shaqaynaya aas qaran
oo loo sameeyo marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo. Alla waxaan u weydiinayaa marxuumka inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdaws Samir Imaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, ayuu yiri madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo oo saacado badan kadib soo hadlay. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Midowga musharaxiinta mucaaradka oo walaac ka muujiyay xaaladda dalka iyo shirka xalane isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday dhaliil xooggan u soo jeediyay warqad cusub soo diray. Warmurtiyeed ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac ka muujiyay xaaladda amni ee dalka iyo cudurka faafa ee dadka aad u laaynaya. Golaha wuxuu dowladda ku dhaliilay inay ka gaabiso mas'uuliyaddii ka saarnayd sugidda amniga oo aysan lahayn wax tabaabushaysi ahay baaritaan iyo falcelin muuqda oo lagu qanci karo. War ka soo baxay golaha ayaa sidaasi u qornaa. Golaha midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuu aad ugu xun yahay amni darrada cudurrada sii kordhaya iyo dhibaatooyinka nololeed oo dowladda xumida qayb ka tahay oo lasoo daristay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in dowladda federaalka ka gaabisay mas'uuliyaddii ka saarneyd sugidda amniga oo aysan lahayn wax tabaabushaysi ahay baaritaano iyo falcelin muuqda oo lagu qanci karo, isla markaasina dalka abaaro xooggan ka dhacayaan. Waa nasiib darro in tiirkii koowaad ee dowladnimada oo ah in amniga la sugo meeshaasi maanta laga taagan yahay loona hanqaltaagayo 4 sano oo kale sidaan oo kale ama ka sii daranayo dalka noqonaya. Waxaan ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka taxadaraan cudurka caabuqa 19 una feejignaadaan dhibaatooyinka amni darrada ah ay geysanayaan ururada nabadiidka ahi oo ka faa'iidaysanaya jahwareerka siyaasadeed ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dalka u horseeday. Waa arrin aad loogu xumaado in magaalada Muqdisho amni xumo darteed loogu shiri kari waayo oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday dalka u horseedo in xalane mar kale la maciinbido, taasna asiga ayaa sabab u ah. Golaha wuxuu cambaaraynayaa qaraxyadii lala beegsaday Luuli Yemeni xabsiga Boosaaso iyo kii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weerarkii ka dhacay Xalane oo ah goobta lagu ballansan yahay in uu ka dhaco kulanka arriminayo xaaladda dalka. Waxaa shaki ku jirin in ay falkaasi ka dambeeyeen kooxo nabadiid ahi oo aan rabin in dalka heshiis ka dhaco, laakiin fursad ka helay fashilka amni ee dowladda Soomaaliya oo awooddii ciidanka u adeegsanaysa caburinta shacabka iyo la dagaalanka siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Golaha wuxuu soo dhaweynayaa kulanka ka dhici doona Xalane oo ay u arkayaan mid lagu soo afjari karo ismaandhaafka siyaasadeed ee jira haddii kulanka noqdo mid loo dhan yahay xakameeya ku takrifalka awoodda qaranka ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, isla markaasina ay natiijadu noqoto mid wadar ogol ahi. Golaha wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in guusha dhowdahay haddii Alla ka raali noqdo, dalkuna uu doorasho raali laga wada yahay geli doono, hoggaan cusubna dalka uu yeelan doono, ayay ku soo gabagabeeyeen warbixinta. Dhinaca kale, dowladda UK oo qaaday tallaabo muran leh oo ku aadan sharciyadda madaxweyne Farmaajo. Dowladda UK ayaa qaaday tallaabo muran leh oo ay ku muujinayso in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddexileedkiisii uu dhammaaday bil ka hor uu weli haysto sharciyadda madaxweynaha. Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirinimada ka gudoomay safiirka cusub ee boqortooyada UK u qaabilsan Soomaaliya Marwo Kayd oo dhammaadkii bishii hore timid dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Filla Soomaaliya. Danjire Kayd oo madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin ay uga siday boqortooyada Ingiriiska Marwo Queen Elizabeth ayaa ka mahad celisay soo dhaweynta diiran, waxa ayna soo bandhigtay sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ahi ee labada dal, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kale oo la yiri madaxweynaha ayaa la wadaagay Danjire Kayd qorshayaasha hirgalay ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen amniga dib u dhiska, ciidamada adkeynta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Arrintan ayaa waxaa dhowaanahan ka taagnay dood adag, waxayna muran ka dhex dhalisay safaaradda UK ee Soomaaliya, iyada oo mas'uuliyiinta safaaradda ay iskaga hor yimaadeen cidda warqadaha aqoonsiga ka gudoomaysa safiiradda cusub, maadaama uu Farmaajo ka dhammaaday muddexileedkiisii. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta UK ee Soomaaliya ku sugan ayaa soo jeediyey in aqbalaadda safiirka cusub lala sugo madaxweynaha cusub oo sharciga ahi oo ay yeelanayso Soomaaliya, middaasi oo ahayd arrin ku cusub safaaradda sida ay ku doodeen. 4 sano ka hor safiirkii hore ee UK oo soo dirsatay Soomaaliya David
ayaa waxa uu ku qasbanaaday inuu sugo doorashadii madaxweyne farmaajo ku soo baxay maadaama uu xilligaasi ku soo aaday dhammaadka muddixileedka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana warqadihii aqoonsiga laga guddoomay 18-kii bishii febraayo sannadii 2017-dii toban maalmood kadib markii la doortay madaxweyne farmaajo safiiradda cusub ayaa la soo warinayaa inay horay ugu madax adeegtay inay waraaqaha aqoonsiga u gudbiso farmaajo maadaama uu ka dhammaaday muddixileedkii sharciga mana cadda sababta xilligaani ku kaliftay arrintaasi inay ku degdegto sharciga soomaaliya ayaa dhigaya in madaxweynaha dalka uu ka guddoomo danjirayaasha dalalka caalamiga ah aqoonsiga safiirnimo si ay u howl bilaabaan hase yeeshee xilligana soomaaliya ma lahan madaxweyne sharci ahay waxaana dhammaaday muddixileedkii hay-adaha dowladda si kastaba dowladda UK ayaa maanta sharciyad siisay farmaajo inkasta oo sida ku cad dastuurka uu muddixileedkiisa sharciga ahi dhammaaday calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid